waxaan jeclahay aniga muuse bihi inuu ku soo noqdo dilay anagoo kala daasan oo kala yaacsan oo aan is aqoon buu iskaaya baray laakiin danta iyo maslaxada caamaaneed ee ummada Soomaaliland waxay ku jirtaa muuse ayay ku jirtaa muuse dagaal badan buu galay waa ogeydeen laascaana wuxuu ka fuliyay kul badan buu rafaad ka fuliyay lama rabo marka horeeto intaad isqurxiso marka kale inaad murad marsato lama rabo anagu waxaan jecelnahay hadaa xiqdoonaaya ama xubtilan in muuse bihi uu noo salaabto ku nool gobolka Kaar ee degmada Qardho hadaan ka hor fikirkayga ka dhiibto Soomaaliland waxaan leeyahay Soomaaliland xaalad adag bay gashay ee Muuse Biixi ayaa dagaal culus galiyay Muuse waxa loo dhiibay dal is haysta oo dhameystiran wuxuu gashay dalkii dagaal iyo burbur iyo rafaad aniga fikirkayga iyo doorashadan ka soo dhiibanaya waxa ay tahay ee ninka cirra ah in la doorto Muuse waa dagaalooge intaas ayaan leeyahay muuse dalka doorasho ka qabo in arrimaha ku jidana iska daa waxa weeye taladana miiska saar muuse dagaal badan buu galay waa ogeydeen laascaana wuxuu ka fuliyay dhul badan buu rafaad ka fuliyay markaan waxaan qabaa inaanan dalka wali muuse ninkaas sii wadi karin dagaal kale u gelin karo aniga magacayga waa Cabdul Qadir Cismaan Yuusuf waxaan deganahay Qardho Puntland fikradeyda hadda ay weydiisay waxaan jeclahay aniga muuse bihi inuu ku soo noqdo maxaa jira dhe anagoo kala daasan oo kala yaacsan oo aan is aqoon buu iskaaya baray marka sidaas daraadeed waxaan jecelahay muuse bihi inuu sii hayo oo annagana noo toosto isugu kaaya daba dhacdo oo magaranaysa aysan waxba naga xumaanin isagana uu noo sii joogo muuse bihi allah noo nihaantii waa jeclaan lahaa because waxa yeelay muuse bihi waa nin jecel dadka oo dhan soomaalida dhan inuu isu keeno jecel anihaantii waa jeclaan inuu soo laato muuse bihi waxaan rajaynayaa muuse inuu soo noqdo sidaa ku soo noqon waxay de Soomaal weyn buu rabaa marka muuse soo noqon leen waxaan mar labaad dooranaynaa muuse bihi insha Allah inuu soo noqdo aan rajaynaynaa Soomaaliland doorasho ka socota waxa ku tartamaya hadda cadcad laba xisbi xisbiga wadani waxa mooda dadka dhan inay wada aadeen muuse halbaan uga baxsan xisbi karto kulmihi inuu boob sameeyo iyo handadaad inuu sameeyo muuse halkaad baaq baan uga diray waxaan leeyahay talageli ahaan muuse waxaa is colaasaday wada deganaanshii dadkii is deganaa gacalkii iyo xididkii reer Puntland iyo reer Soomaaliya waa reer waxaan leeyahay Soomaaliland waa daris meel walba wada taal bay ka yihiin waxaan ku leeyahay halkan waxaan ku leeyahay muuse kalsoonidaada soco doorashada kalsoonidaada soco boob iyo handadaad iyo qori sool buu wax ka qaadi waay cirgaa buu wax ka qaadi waay isaaq buu kala qabiilayay godobiirsay buu saaray dhulbaantuu saaray annagoo shacabkii soomaaliyeedna annaga soomaalina argeysan iyo meesha ldho Qardho waa ka isugu mid waxaan ku leeyahay doorasho xalaala wixii aad ku qaado arag waxaan jawaa dowladtaar magaa Qardho doorashada Soomaaliland haddaan wax yar aan dadabto anagu waxaan jecelnahay haddaa xiqdoonaaya ama Puntland in muuse bihi uu noo salaabto sababtoo ah muuse wax badan buu qabtay lixdii sano uu joogay Soomaaliland wuxuu sameeyey oo qabashadiisa dambey ah inuu isu soo celiyo daawood iyo oo jihaad lascaanood uu xoogaa baadigu geliyo anagu waxaan leenahay bixiyaanada Soomaaliland muuse bihi noo soo celiyey habka ku nool Soomaaliland isbeddel bay rabaanin isbeddelka dan baa ku jira hadda dadka musharaxiinta ama madaxweynuhu hore ha ahaado ama kuwa hadda musharaxiinta uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Ciiro iyo injineer Faisal Cali Waraabe kulli waa niman odayaal oo muwaadiniin oo xaq u leh inay la doorto iyo in wax la doorto inkasta oo sida hadda dabayshu u socoto oo aan u aragno ay dadku doonayaan inay doortaan Cabdiraxmaan Ciiro maadaama uu yahay nin siyaasi ah oo dowladdii dhexe oo Soomaaliyana danjirihii Soomaaliya Ruushka u fadhiya uu ahaa haddana muddo badan uu ka shaqeynaya arrimaha Soomaaliland oo uu soo maray guddoomiyihii baarlamaanka oo uu shaqo fiican ka soo qabtay oo uu yahay nin dhisan oo xaq siyaasadeed iyo xaq muslimnimo iyo xaq kalaba ka dhisan oo ah nin wixii tala ah oo la siiyo qaadanaya marka haddii Ilaahay u qoray inuu helona dee isagaa helaya haddii uusan loo qorina
أما كان جوجا صوب حياة ومت كلا صوب حياة إنك استور ربي ذا شعب كأي أي أي أوب بدأيه الشعب كإني اسمد الروانين وأي روانين مدحوين عصب إنه يمادو سي وضنكو وحبضن باكن عاي ودقالي لقالي وحاكن عاي وكلا سعر بر باكن عاي وأروه مقالة هرقيسان دينا وكور هيا واقوه رسيدي هيدي يسيدي ما تطعي مركضني وحي وجدا إلا اسمد الله سمايوه عدي هذا الدور شدر حبتا إلي عرقلاضي سنة وحالينا هاي ننكسن نسيب كيسا ay buqada ayay nasiibkiisa ka shaqeeyo yaan la isku dayin in doorashadaas dib u dhacdo doorashadu xilligeedii waa inay dhacdaan een sida shacabka hadda loo muuqdo uma muuqdo muuse inuu shacabku sida ay hadda leeyahay inuu soo noqonaayo laakiin hadii rabbigay u qoray deecid u diidi ka dhaama jiddo magacaygu waa maxamed faaruq cilmi jooga magaalada qardho ee gobolka karkar een hadii aan ka hadlo doorashada Soomaaliland een doorashada Soomaaliland een labo nin baa ku tartamay ciiro iyo nin kale yiraahdo iyo Muuse Bihi waxaan oran lahaa shacabku inuu codayaan ciiro sababtoo ah Muuse Bihi wadanka soo burburiyay waxaan jeclayn arintan fikirkayga aan ka dhigto ee labada nin ee loo lamaayo amaada ugu cadaad inna waa Muuse waa ninki madaxweynaha ahaa inna waa ciiro waa ninki mucaaradka ahaa labada nin labaduba waxay u muuqdaan inay labaduba xoog leeyihiin labaduba mid walba oo midka kale ee uu kula tartamayo sidii isagu uga guuleysan lahaa ee danta iyo maslaxada caam ahaaneed hadda awoodu dhinaca cirri u janjeertaa laakiin danta iyo maslaxada caam ahaaneed ee ummadda Soomaaliland waxay ku jirtaa ninka la yiraahdo ee ninkan Muuse ayay ku jirtaa laakiin shacabigu ciray doonaya iyadoo horay ay u dhacday mar hadda koor laa cira guuleysanaya misana cira laga adkaaday oo Muuse adkaaday waxayna ila muuqataa in mar labaadna Muuse uu ka adkaan doono ee waa muuqataa Muuse waa nin militariga dadka militariga ah badana waxay kaga fiican yihiin dadka shacabiga ah waa wadani ninka militariga waa wadani Muuse wuxuu aaminsan yahay dalkayga iyo dadkayga waxaan u malaynayaa Muuse inuu sidiisa caadiga ah guuleysan doono ana waa ku raacsanahay nafteed waa soo dhawayn karaa in mabda'a kan anigu waan aaminsanahay inuu Muuse ka dhow yahay waa muuqataa oo la yiraahdo Soomaali weyn waan fikradda anigu aan qabo ama anigu waan aaminsanahay Muuse waa ila qabaa fikriga laakiin cirro uma dhowa Soomaali weyn